Xigmadaha waa nalalka inoo ifiya jidka nolosha, waxayna inoo soo bandhigaan aragtiyo qoto dheer oo ku saabsan waayo-aragnimada iyo fahamka nolosha. Xigmadaha waxay noqdeen hagaha dadka qarnigii hore iyo midkan cusubba, iyagoo inaga caawiya inaan ka gudubno caqabadaha, sidoo kalena aynu sameyno go'aano wanaagsan iyo inaan nolosheena ku hogaamino dariiqa saxda ah. Sidoo kalena aynu u wajahno nolosha si aan ugu guuleysano howlaheena iyo yoolalkeena. Waa muhiim inaan barano oo aan ku dhaqaaqno xigmadahan si aan u helno farxad, guul iyo nolol dhammaystiran. Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Haddii aad doonayso inaad guuleysatid, waa inaad si adag u shaqaysaa si aad u burburisid albaabka caqabadaha. Guushu kuma timaado si sahlan, waxay u baahan tahay dadaal iyo adkaysi si aad uga gudubtid dhibaatooyinka. Noloshu waa safar ma ahan tartan. Noloshu waxay leedahay marxaladooyin kala duwan, waxaana muhiim ah inaan ku raaxaysano safarka halkii aan ku degdegi lahayn inaan gaarno meesha. Fikradaha wanaagsan ayaa ah bilowga guushaada weyn. Wax kasta waxay ka bilowdaan fikir. Fikirkaaga wuxuu noqon karaa bilowga guushaada weyn. Ha ka cabsanin inaad qaladaad sameyso. Qaladaadku waa qayb ka mid ah barashada iyo koritaanka. Caqabadaha guusha waxay kuu sahlaysaa inaad barato oo aad saxdo waddooyinka qaldan. Marmarsiinyo kuma noqonayso inaad tiraahdid ma haysto qof i garab qabta, sababtoo ahi mar walbo qofku garab qabta waxay la mid tahay adigoo caajisay. Waxaa jirta oraah caan ah oo dhehaysa, wixii adiga aad halaysid adiga unbaa hagaajin kara. Haddaba ha sugin in qofku garab qabto noloshaada. Waxaad hadda haystid ku bilow, waadna gaari doontaa yoolkaadii. Samirka iyo dulqaadku waa furayaasha guusha. Yeelo samir iyo dulqaad, waxaad gaari kartaa meelaha aad u baahan tahay inaad gaarto iyadoo aan degdeg ahayn. Waxaa muhiim ah inaad bilowdid safarka noloshaada. Haddii aadan bilaabin safarka noloshaada, ma gaari doontid meesha aad rabtid inaad gaarto. Balse mar walbo aad bilowdid xilli hore, waxaad gaari doontaa guushaada xilligii aad u baahnayd. Noloshaada waxaad ku dhisi kartaa waxyaabaha ka dhex guuxaya maskaxdaada. Fikradahaada iyo aragtidaada waxay saameyn ku leeyihiin noloshaada dhabta ah. Haddaba hagaaji fikradahaada oona aamin inaad gaari doontid meeshaad u baahan tahay. Waa marka ay ugu dhowdahay inaad gaarto guushaada. Guushu waxay timaadaa marka aad leedahay himilooyin iyo qorshayaal cad. Himilooyinka iyo qorshayaalka cad waxay kaa caawinayaan inaad gaartid guushaada sida ugu dhaqsiyaha badan. Ha u ogolaanin in shalay ay ka hor istaagto inaad guulaysato maanta. Waxyaabihii dhacay waa inay cashar ku noqdaan, balse waa inaysan kugu noqonin kuwo ka hor istaaga guushaada mustaqbalka. Guushu waxay u timaadaa kuwa diyaarka u ah inay u bareeraan khataraha. Mar walbo aad u bareertid khataraha, waxaad gaaraysaa guul aysan malaysanaynin dadka kaleeta. Fursadaha ma sugaan qofka, haddaba u diyaargarow inaad heshid fursad. Fursaduhu ma sugaan qofka, fursaddu hal mar ayay ku soo martaa. Waa inaad u diyaargarowdid inaad haleeshid fursaddaas. Noloshu waa sida buurta oo kale. Waxaad ka helaysaa oo keliya wixii aad ku bixisay dadaalkaada. Dadaalkaada iyo shaqadaada adag waxay ku siin doontaa natiijooyin aad rabtid iyo kuwo ka badanba. Guushaadu waxay ka bilaabataa go'aan wanaagsan oo aad qaadatid. Ha qaadanin go'aan adigoo aad u faraxsan ama adigoo aad u murugaysan, sababtoo ahi murugta iyo farxaddu xilligeedu waxaad qaadanaysaa go'aano ay naftaadu awoodin. Haddaba ha qaadanin go'aan adigoo murugaysan ama adigoo faraxsan. Hadalkaagu iyo ficilkaagu ha noqdaan kuwo isla jaanqaada. Wixii aad ku hadasho waa inay la jaanqaadaan ficilkaaga, taas oo ku siinaysa kalsooni iyo aaminaad dheeraad ah oo aad ku qabtid naftaada. Dulqaadku waa awoodda guusha. Yeelo dulqaad aad u weyn, sababtoo ahi waddada guushu waxay leedahay caqabadooyin fara badan. Qof dulqaad leh oo keliya ayaa ka gudbi kara
haddaba yeelo dulqaad si aad u heshid guul aadan malaysan karin. Waa inaad naftaada rumaysataa si aad u gaarto yoolalkaaga. Rumaysnaanta naftaada waxay dhinaca guusha kaga soo saaraysaa iftiin aad u weyn oo aad ka arki kartid dhinaca guushaada, sidoo kalena aad gaartid yoolalkaaga. Jacaylka aad jeceshahay yoolalkaagu waa farxadda nolosha. Mar walbo aad jeclaatid yoolkaagu, kama caajisaysid, wuxuuna kuu sii jiidayaa inaad gaartid yoolalkaada aad ku riyoonaysay inaad maalin un aad gaartid. Ma jiro wax weyn oo aanan ka bilaabin arrin yar. Wax kastoo weyn waxay ka bilowdaan waxyaabo yaryar ah. Sidaas daraaddeed, ha yaraysanin dadaalkaaga aad ku wadid waddada guusha. Xikmaddu waxay ka timaadaa waayo-aragnimo. Waayo-aragnimaduna waxayna siisaa iftiin aynu iskaga fiirin karno dhibaatooyinka yaalo waddada guusha. Hadafkaada nololeed waa inuu noqdaa mid aad u sareeya. Hadafyada sare waxay kaa caawinayaan inaad gaarto waxyaabo waaweyn oo aad horay u qorshaysay iyo kuwo kaleeto aadan malaynaynin inaad gaari kartid. Horumarka ugu weyn wuxuu ka yimaadaa markaad ka gudubtid cabsida. Waxaad gaari doontaa horumar iyo guul baaxad leh aadan malaysan karin. Wax kastoo aad samaynaysid waa inaad u samaysaa si farxad iyo kalgacal ay ku dheehan tahay, sababtoo ahi mar walbo waxyaabaha aad qabanaysid aad u qabatid si naxariis iyo kalgacal ay ku jirto, adigoo naftaada ay aad u jeceshahay. Waxaad gaari doontaa guushaada adigoo aadan dhib weyn aadan soo marin. Haddii aad rabtid inaad adduunka wax ka beddeshid, marka hore ka bilow naftaada oo hagaaji naftaada, sababtoo ahi taas waxay kuu horseedaysaa inaad beddeshid dadka kugu hareeraysan oo dhan. Riyadu waa bilowga guusha, ficilkuna waa dariiqa guusha. Riyadu waxay tahay bilowga wax kasta, laakiin ficilka iyo dadaalka ayaa ah kuwa ku gaarsiiya guusha aad u baahan tahay. Marka la isku daro xikmadahani, waxay inoo keenayaan fahan qoto dheer oo nolosha iyo waayo-aragnimada, iyadoo la isku darayo himilo sare, dulqaad, iyo shaqo adag oo horseed u noqda guusha. Ha ka gambanin inaad qaadatid xikmadahani oo aad ku dhaqaaqdo si aad u hesho nolol guul leh oo farxad leh. Muuqaalkeena maanta intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Fadlan daawade, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir. Haddaad horey noola joogtayna, fadlan muuqaalka like saar oo la wadaag asxaabtaada. Inta aynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalkiisa kaleeto, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.